السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن ما أنت هلكن يسقون نمد أو رنتي عن هلكن كو أصلني ضد صوماليات ومسؤولين أها وقيمة جارنا ولاها ويستعج سيد شعب كود وجو خدمين الحيان وهبيني مال أسس جيدة سيد مجال ده أنا بدون نقل لهيد رنتي تيرانية ده هي تعسيدة هي حنون كجيرد إلى ده صاحب ده هلكن عن كويني وعن كحو سكره قدوميه دقمة وابري قدوميه دقمة عبد العزيز قدوميه دقمة شنجاني أجاسمياشي كتر سنة دولة هاسة يو قبل كبنادر كنت وحي هيتفل قال لو جنحه فل وحوش إني معه فل الدوني إن ده لو جتوره ضدك برشدة هرمود كوة ما هن وير لوقا دي حرن دولة دي ما هن وير لوقا دي حفيز وحوها وير لوقا دي جريتانك ومدة صوماليات weerar lagu qaaday sharafta umada Soomaaliyeed weerar lagu qaaday xasiloonida magaalada iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed waxaan runtii taas la rabaa inay nagu kalifto maanta oo kale inaan iska ilowno kala aragti duwanaanshaha aan qabno maanta oo kale inaan muujino midnimo maanta oo kale inaan muujino sidaan uga shaqeyn lahayn isu abaabuli lahayn magaalada amnigeeda qayb uga noqon lahayn ciidamada u garab istaagi lahayn waxaan rabaa runtii inaan heladi sida gaarka ah oo hoose ay u taabatay murugada inaan la wadaago tacsida tiiraanyada waxa kale oo aan halkan rabaa inaan runtii baaq uga jeediyo dhamaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka warfadiyanaada ka shaqeeya warbaahinta nimanka nabadeedka ah waa niman u soo jeestay sidii ay bulshadan indhaha uga tuuri lahaayeen ma mudna in la siiyo fursad mar mudna in la siiyo wax xayeysiin iyo taageero u noqon kara nimankan wuxuusta waa inaan meel uga soo wada jeesanaa waa inaan muujinaa fulaynimadooda waa inaan muujinaa xanuunka maalin walba hooyo Soomaaliyeed aabba Soomaaliyeed ay u geysanayaan runtii shakhsiyaad naga ma dilin waxay naga dileen dad yacni nolol ay ka dambeysay qoysas ay ku tiirsanaayeen noloshoodii iyo wixii ay ka shaqeyn lahaayeen ayaga u gaarka intay ka soo baxeen 3 milyan oo magaaladan dad lagu qiyaasay u soo istaageen u khidmeeyaan waa inaan saa u dareenaa waa inaan na dhihin 9 qof aan naga dhimatay iyo 10 qof aan naga dhimatay waa inaan ogaanaa dad macna leh inay naga dhinteen dad qiimo badan inay naga dhinteen dad nafti nafurnimo sameeyay inay naga dhinteen falkii shalay dhacay runtii hay'adaha ku shaqada lahaa baaritaan ku haya ayagana la wadaagi doona warbaahinta marka ay baaritaankooda soo dhameeyaan waxaan leeyahay laga hor dhicin gudoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso iyo dadka kale dhaawaca oo ay ka mid tahay gudoomiyaha degmada warta nabada iyo asxaabta kale ee gobolka ka tirsan iyo shaqaalaha kale ee gobolka ka tirsan iyo howlwadeenadaas dhaawacmeena waxaan leenahay iyagana bogsiimo degdeg ah la siiyo waxaan ku dadaalaynaa dadka inay dawladdu u hesho caafimaad degdeg ah say u kala daran yihiin loola tacaalo waxaan rabnaa shacabka caasimada mar kale inaan ugu baaqo ugu celiyo wada shaqeynta ka dhaxeysa ciidamada iyo shacabka hadaysan hagaagsanayn waxba lagama qaban karo amniga magaaladan bilahi dambana aad u soo xogeysanaysa wada shaqeyntaas waxaa jira isku duubni degmooyinkii ay muujiyeen iyo dadka deegaanka waxaan rabnaa taa in la sii xoojiyo waxaan rabnaa in amniga qayb laga noqdo waxaan rabnaa ciidamada in la garab istaago waxaan rabnaa askariga dhaxanta taagan ee qoraxda taagan in loo arko askari nafti hore ah in la garab istaago in la taageero gudoomiyaha lama qaadin xaaladiisu way degan tahay waxaan rajaynaynaa insha Allahu kadib marka la qiimeeyo sida marka ay tahay in lagu jaangooyo hadii la qaaday hadii aan la qaadayn laakiin wali hadda waxa lagu tacaalaya isbitaalka Difeer waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu si degdeg ah u soo koobto.